asma bint umays waxay ahayd dadkii markii ugu horeysay islaamay maka markuu joogay rasuulku sallallahu alayhi wasallam ee diintu ay bilowgay ahayd dadkii islaamay bay ahayd waxaad ahaydan idinku kuwii la joogay rasuulka sallallahu alayhi wasallam kiini baahda uu rasuulku sallallahu alayhi wasallam baahidiisa tiray kii gaajooda uu rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu quudinayay kiini jaahil ah ee diinta jaahilka ah uu rasuulku sallallahu alayhi wasallam wax barayay anagu laakiinse waxaan ahayn kuwii bucda ah kuwii fog baanu ahayn rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka fog xaaladda ciidana aanu war uhayn sumaya bint khubaad waxa weeye waa gabadhii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey ee diinta islaamka u dhimatay bay ahayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu sii wadaynaa xuskii hableheenna horyaalka ahaa ee muslimiinta ahaa ee waqtigu waxigu soo degeeyey joogay rasuulku sallallahu calayhi wasalam arkay ee la tacaamulay ee noloshii waxigu markuu soo degay ku noolaan jiray ayaynu soo qaadanaa maanta waxaynu soo qaadanaynaa asma bint umays marka asma bint umays intaynaan gelin waxaan siro weydiiyey tolo maxaan uga dan leenahay inaynu hablaha muslimiinta ah ee waqtigaasi joogay bal inaynu siiradoodii aynu eegno oo aynu eegno yacni waxaan uga dan leenahay inaynu aragno dhaqankoodii hablihii rasuulka sallallahu calayhi wasalam la noolaa rasuulka siday diinta u arkayeen qur-aanka kusoo degay siday ugu dhaqmayeen waxyiga siday u arkayeen bal inaynu inaguna casharo ka qaadano waxaan doonayaa oo kale inaynu eegno bal hablaha muslimiinta ah ee rasuulka sallallahu calayhi wasalam la noolaa bal nolosha siday u arkayeen maxaa iyaga agtooda muhiim ka ahaa maxay qiimeyn jireen marka waxyaabahaasoo kale ayaan rabaa maaragtay inaynu aragno maanta waxaynu soo qaadanaynaa asma bint umays asma bint umays waxay ahayd dadkii markii ugu horreysay islaamay maka markuu joogay rasuulku sallallahu calayhi wasalam ee diintu ay bilowgay ahayd dadkii islaamay bay ahayd waxay ahayd xaaskii uu qabay jacfar ibnu abi daalib radiallahu canhu labadooda bay ilaahay ka raalli noqday waxa weeye waxay ka mid ahayd dadkii hijradii ugu horreysay hijrooday ee dalka xabashada tegey asmaa waxay jacfar ibnu abi daalib u dhashay saddex dhinan cabdullaahi iyo maxamed iyo cawn saddex dhinan bay u dhashay markii ay kasoo noqdeen xabashada ee ay kusoo noqdeen madiina rasuulku sallallahu calayhi wasallam isagoo madiina jooga ayay iyagu kasoo laabteen dalkii xabashida markii ay yimaadeen ayaa qasbo loo bixiyo qaswat mu'ta la yidhaahdo ayuu jacfar ahaa dadkii hogaamiyaasheeda ahaa ee ciidamka hogaaminayay halkaas ayuu tegey halkaas ayuu ku shahiiday markii uu dhintay waxaa guursaday abuubakrina sidiiq radiallahu canhu abuubakrina sidiiqna waxay u dhashay inankiisii maxamed la odhanayay asma bint umays waxay ahayd gabadh aada iyo aada u dadaal badan gabadh fariida bay ahayd gabadh caqli badan bay ahayd waxa weeye waxay ahayd gabdhaha u tafaxaytay diinta islaamka markii ay soo noqotay ee madiine ay yimaadeen ayaa maalmaha ka mid a waxaa la kulmay cumar ibn alkhadaab radiallahu canha markaasuu ku yidhi yaa xabashiya yacni dee dhulkii ay ka timid ee xabashida ayuu ugu magac daray markaasuu ku yidhi yaa xabashiya hijradii waanu idinka soo dheerayno annaga madiine idinka hor nimid iyaduna markaa waxa weeye in wax la xidhiidha diintii islaamka in looga dheereeyo ayaa ku adkaatay markaasi ayaa waxay tiri wallaahi waa runtaa weeyaane waxa weeye waxaad ahaydan idinku kuwii la jooga rasuulka sallallahu calayhi wasalam kiini baahda uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam baahidiisa tiray kii gaajooda uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu quudinayay kiini jaahil ah ee diinta jaahilka ah uu rasuulka sallallahu alayhi wasallam wax barayay anagu laakiinse waxaan ahayn kuwii bucda ah kuwii fog baanu ahayn rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka fog ee xaaladda iyada ciidana aanu war uhaynin wallaahi rasuulka imikaan u tegayaayo aan soo weydiinaya arrintaasi idinkoo rasuulka sallallahu alayhi wasallam agtiisa joogay oo nicmadiisa qabay oo cilmigiisa qaadanaya waxyigu korkiina kusoo degayo oo rasuulka dugsanaya in annagii mxita fii sabiilillah anaguba u bixnay halkaa fogaanay in haddana maanta nalagu fogayo la yidhaahdo hijradii waa laydinka soo horreeyo waxaad muhaye ajarkiina waa laydinka qaatay marka waxaynu arkaynaa mar walbaaba qisooyinkan hablahan muslimiinta ah waxa way u ordayeen weligood yaalo adduunye maha waxay u ordayeen waa ajar weyaan iyo aakhiro mansilada ay gaadhayaan darajada ay ka gaadhayaan aakhiro weyaan had iyo jeer waxay iraadiyaan weligood yaalood iyagoo adduunye waxaa ka hadlaya maad arkaynin rasuulkay u tagtay sallallahu alayhi wasalam markaasay ku tiri cumar baa sidaas ugu yidhi wuxuu yidhi waa ku sidee miyaanad ogeyn dadku hijrad keliya bay leeyihiinoo makeynta kasoo haajireen bay hal madiine ay yimaadeen
أما كوي مالا كلكي ميشود إنتي كي مادم مدينة مادم لكن إذا كوي حتين ضد هجرتين لا لبا هجرة ضد بعد لدين واحد بحذين أو حتى كتين لوك حبشة ده دين تين بعد لها هجرتين أي مكان واحد صار نقطتين أو واحد نقطتين إم هي توي إن هجرة دي لبعض إياد هجرتينه وإذا كان حد يمد يا بيد لا يحبي يا بيد لا ترتمي كريم يا في عين أوي مركي ودنتي جعفر سيدين وشاغني waxa gursaday Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum Asma bint Umays waxay noqotay gabadhii oofisay balantii iyo amarkii uu siiyay ninkeedo markuu dhintay ka bacdi maalintii uu dhimanayay Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu waarda ayaa wuxuu ku yiri Asma adigu imayd dadkana uu kula dardaarmay inay yadu maydho markaas wuxuu ku yiri waa arkay ilaa nafti inay hayso uu dhimanayay ayaa wuxuu way soomanayd oo wuxuu ku yiri hadii aad afurto taasi waxay wax weeye way ku quweynaysaayo tamar baad helaysaa hadii aad afurto aad ku shaqaysay langeeri baa muxita kugu dhacday oo arrin weyn culus baa ku helay way ku caawinaysaa ma aragtay way ku quweynaysaa hadii aad afurto ayaduna markaa way iska mashquulshay hadhowto markii maqribkii in yar ay ka hadhay ayaa xusuusatay dardaarankii uu ku yiri isagana nafti waa ka baxday goor hore markaas ayay tiri isagoo maqribka hadda wax yar ay ka harsantay ayaa waxa tiri wallahi inaanan maanta janaasadiisa si aan raacinoonan agtiisa aanan ka dhawaanin anigoon amarkiisii fulinin isii ya biyo aan jabiya soonkayga iyadoo maqribkii wax yar ka dhabay soonkeedii ay jabisay oo Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu sidoo kula dardaarmay ay muxiit oofisay wixii dardaarankiisii oo isagii ay mayday soonkii uu yiri in iska furna soonkii ay furtay radiyallahu anha waardaha in waxaanu raacinaynaa Sumayya bint Khubad Sumayya bint Khudab ayadu waxay istaahishaa keligeed in barnaamijku nin loo sameeyo hase ahaatee intaynu taariikhdeeda ka hayno ayaa kooban Sumayya bint Khubad waxa weeye waa gabadhii ugu horeysay ama qofkii ugu horeeyay ee diinta islaamka u dhimatay bay ahayd waxay ahayd iyada Ammar ibn Yasir hooyadiis bay ahayd sawjkeeduna wuxuu ahaa Yasir ayuu ahaa isaguna ayuu ahaa ibn Caamir buu ahaa marka reerkana waxay ahaayeen mawaali nacam dadkii bergo dee adlaadoosan jiray bay ahaayeen waxay ahaayeen dad aan da quraash iyagu u dhalanin dad la doonsaday oo cidhiidhi ku jiray bay ahayd markuu islaamku yimid saddexda qof ee qoysku ka kooban yahay Ammar ibn Yasir iyo aabihiis iyo hooyadiisba saddexdoodiiba way islaameen waxay ahaayeen dadkii cadaabta ugu badan iyo cidhiidhiga ugu badan la gelin jiray ee maalin walbaba markay duhurka ay noqotay cadceed ay ugu kulushahay maka banaankii taloo soo saaray lagu cadaabo lagu ciqaabo ayay ahaayeen maalintii dambe ilaahay cadaadiisu waa ku dhacday waaba ku dhacday Abu Jahal ayaa soo maray iyaga oo meesha lagu cadaabayo dabadeed tan intuu warankiisi soo qaaday ayuu ku taagay Sumayyana waxay ahayd markaas qof weyn bay ahayd oo aad u daaweyn waxa weeye si xun buu u dilay ilaahay si xun u dilay isagana halkaas ayay ku dhimatay Sumayya waxa weeye inankeedii Yasir ibn Ammar halkaas uu joogay wadaygeedii Ammar wuxuu ahaa ibn Caamir wuxuu Yasir ibn Caamir wuxuu joogay halkaasii way arkayeen oo saas ay arkayeen maxayta inankan hooyadiisa la dilayaa ninkan xaaskiisa oo la dilayo awood iyo tamar ay wax iskaga celiyaan toona may haynin markaasii ilaahay dhammaantood baa ka raalli ahaado ilaahay waxa weeye waa dadkii islaanimada markii ugu horreysay qaatay ilaahay ajirkooda ha u labanlaabo innagana ilaahay intii ku dayatahay naga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.